السلام عليكم. waxaan sugayaa insha Allah inta xogaa dad soo galaayo intaan ka hadlin topic arabiga ka hadlo bal wax yar isku soo aruura inaan darbi ibar la hadlo dooni maayo insha Allah bin ilaah kariim waxaan sugayaa wax yar inta isku soo aruuraayo sa oga hadlo bal wax arabiga inaan ka hadlo maanta فاضمه وعليكم السلام ابايو بل وحاسوغان ايا وحير انتي دادك اسكوشو ارورا ايا انتان بلابين انان كهالو وحاربي انان مانتا كهالو في عن حبيبتي ساتا عديقا قير الحمد لله سودا وادا كورتيجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجيبة ساتة حبيبتي سعدية وعليكم السلام بايو سعاد how are you حبيبتي الحمد لله هذين دابا طبعا هذا طبعا قف كلية أيامنا هاي أنا نصوب هذا نبل وحير عن فيرنا أفريت طبعا هذا ما شاء الله بل شيء كذا وبلعب يا مرك ma ogeynay dad kasi badan doonaan inay sii bixi doonaan maadaama ay tahay arinta waqtigan ka hadlaayo maalinta gudaheeda horta hore su-aasha waxay tahay maxaan aniga dhihi karaa oon lasoo dhihin aniga sagal sheekh axmed maxaan dhihi karaa maanta oon kusoo kordhini karaa inta qof bini-aadan oo soomaali oo adduunka dhan ku nool maanta wixii ay dhaheen maxaa aniga kusoo dari karaa runtii waxyaalo yar yar ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo daro midda uu koowaad inay tahay maanta rag waaweyn oo soomaali ah oo ciro leh oo awowayaal ah oo aabayaal ah oo garkoodii itintooda cirooday oo cillaa mariyey inay garan waayeen wuxuu nin gaala gartay nin gaal ah gaal aan ilaahay aqoonin aan aakhiro ku tashanaynin wuxuu gartay inuu nin muslim isku sheegayo uu garan waayey taasina ay tahay xaqa xaq inuu yahay wadamo maanta waxaa ku noolnahay rag gaala ah ama madaxtooyada meesha ugu sareysa ha fadhiya ama yuusan fadhinin yaa haddii uu cunugu dhalo uu qalad galo uu ciqaabadiisa helaayo wax la dhaho ma jirto obama ay dhalay iyo bill clinton maxal ii jiray ayaa wuxuu yahay awoogey wax la dhaho ma jirto ciqaabadii dembiga aa gashay seetaha u helaysaa gabar ma xoogtay ciqaabadeeda lagu siinaa sheekada wayba ka dartay wiilashii ciqaaba wayba ka dartay gabadhii soomaaliya lagu xoogay maskiinta ahayd saqiirka ahayd sheekadii wayba ka dartay in la yidhi magacna la siinayaa sheekada wayba ka dartay in la yidhaahdo nimankii lama ciqaabayo waxayba taagan tahay nimankii xoogay mid ka mida gabadha in la yidhi waaba lagugu darahayaaba halkaasay maanta sheekada maraysaa sheekada waxay maraysaa gabadhii ciqaabtii ay soo mariyeen inay ku filneen oo la yidhi ciqaab noloshaad inta ka dhiman ahna waa kugu dareynaa baastirka xunka ahoo kusoo xoogay har i habeen ha ku xoogo hana ku dilo gabadhii magteedii saasay noqotay gabadhii magteedii saasay noqotay marka aan dib waxyar u noqono dhinaca diinta islaamka idinka tusaaya marka amiiru mu'miniin cumar markuu noqday amiiru mu'miniin caruurtiisii reerkiisa wuxuu ku yidhi maadaamaan aniga maanta ahay amiirulmu'miniin ogaada ma doonaayo ummadda inay u arkaan inaa idinka si special ah idinkugu naxariisto saas daraaddeed haddaad dembi gashaan ciqaabadeeda laba mar ayaad maraysaan si dadka aysan ugu malayn inaa idinka idiin naxariisanaayo ayagan aa ugu adkahay wiilkiisa maalin maalin ka mid a isagoo magaalo joogintuu wuxuu soo sharaabay magaaladaaseed iimaankeeda ugu yar wuxuu yidhi dembi ayaan galay dembigeeda ha laga dhaqo waxaa lagu dhuftay boqol jeeda isagii oo qanacsan uu soo noqday aabihiis u imaaday sida sheekada u dhacda u sheegay isagoo isleh dembigeyga waa laga soo dhaqay cumar wuxuu xasuusiyey balantii u qaaday uu yidhi miyaadan ogeyn inaan amiiru mu'miniin uu aabaha yahay oon kugu idhi haddaad dembi gasha ciqaabadeeda laba mar waayo boqol kale intuugu daray uu xabsina geliyey taas maxay idiin caddaynaysaa marka yaa waayo midka laxa jeclaysaday ilmihiisa
ninkii yiraahda magac bixinaha ayaa wiilkayga faryaha ahaada gabadhiina wuxuuga ha guursado mise cumar runtii cumar ayaa wiilkiisa la jeclaystay sababtoo ta wiilkiisa wuxuu u koowaad u ka fikiraa ma aheen adduunka inuu ka lax jeclaysto wiilkayga dhib adduunka yuu marin tiisa aakhiru ka fikiraaye marka odayaashaaneeta garka dheedheer oo garka orgiga leh oo ummaddeeni rogay oo dumarkeeni rogay oo waddankeeni rogay yaa intay mee uun soo fariistaan hari habeen magbaan bixinayna san baa yeelayna san baa qabanayna garbaa loo fariisan haya qabiilada iyosan isku dhicin maxaaba qabiil meesha soo geliye maxaa arrintaa qabiil ka galay waxda xuquuqdii aawe maxaa xuquuqdii dhahaysa gabadhan waa la xumeeyey waala weliba si bilaadan loo xumeeya jirtay gabadhaas waxa loo reebtay innaba ha u yaraatee ma jirto nolosheeda iyadoo nool iyadoo nool ayay spiritually mentally physically ayay kaw ka siiyeen ma noola markay ta meel lasoo fariistaa waxaa la leeyahay qabiilayna isku dhacdhacaan ma rabno maxaa qabiil meesha keenay maxaa meesha qabiilkeen mii sheegi kartaan warabbulciza nimankaaneeto nimankan meesha iska fadhiyo oon dumarkeena soomaalina aan sa un u daawanayno oon dabadooda sa u taagannahay runtii jahannama hoggeeda idiin wala wadaan ninka dabadiis istaagaysid iska hubi inuusan ahayn hog madow iyo hog abeysa inuusan ku wadin ninku diin in la yahayna runtii holmar adduunka laguma gaaro sida ninka dumarka qaarkood ay ugu diinayaan hadday aakhiradooda ilaahigood ugu diin lahaayeen runtii waxay gaari lahaayeen holmar fi dunya wal aakhira ah nin unbaa wuxuu ninka yeere wuxuu xaajiga yeeri unbaa meel walba la soo fariisanhaya xaaji ah horta horyaaba siiye tyrolka xaaji siduu ku noqdo xaaji ninkaaseeto garka xunka ah oo maxaa la dhihi jiray oo cirada yeeshay ma anaga noo sheegaa waayo arag inuu yahay runtii runtii kuma xirna cimri inaad caqli leedahay kuma xirna alxamdulillah alxamdulillah inuusan cimri ku xirnayn oo maanta lahaya dad badan oo ma aragtay shabaab ah oo maskaxdooda tamaam tahay kana caqli badan odayaashaaneyto meesha soo wala fariisana hari habeen oo halaaga dadkeena guriday marka wallaahi waxaa calool xumi ah maanta in gabadhii la leeyahay wiilashina laguma ciqaabahayo ayadina la leeyahay mid ka mida ayaa lagugu darahayaa marka soomaaliya sida u tahay raggiina maanta oo guuriyo aa idin dhihi lahaa niman soomaaliyeed haddaad tihiin adduunka maanta waxaa idin dhihi lahaa oo guuriyo the scum of the earth inaad tihiin the scum of the earth inaad tihiin ha ka liiqliiqanina innaba ha u yaraatee geesan idin kululaynin hadalkaasan leeyahay yeesanna idin xumaynin sababtoo taha waa runti runtan way xanuun badan tahay ilaa rinta indhaha aad dhac ka siisidna nolosha bil-aadan kuwaaba la yaqaana waxba kama qaban karaanba noloshooda waxba kama qaban karaan bil-aadan ilaa indhaha wash runta looga siiyo waxay idin kaga liidataa waxay tahay maanta 20 years of war intaan soo galnay inaan ilaa hadda ku quus qaadanin inaad ilaa hadda kuraas isku haysataan oo qabiil ah inaana reerarkiini iyo nolosha rag ilmihiini soo kici doona generationyadii dambe inaan ka fikirinaan dhahaynin xanuunkii dhibaatada anaga soo aragnay ilmahana arki mahayaan inaad dumarkiina aad bahdilaysaan 24/7 inaad dumarkiina aad unka dhigateen ammayd meel idiin fadhido hadal iyo qiimo aanba lahayn naagihiina soomaalidana halkaa iska fadhiyo maskaxdaad la fadhidaan runtii ee waxaana dhihi lahaa salka dhulka ka qaada salka dhulka ka qaada ayna dhihi lahaa nin xuna iqabo excuse maahan waxaa nin xun adoo ku qaba ayaad nolol subisani kartaa asi aha idin ahaato an example fircoon ayaa qabay oo munaafiqa adduunka ugu weyno gaal ah saasoo tahay hal marna kama aysan nasanin inay xuquuq u dagaalanto inay xaqa u dagaalanto har iyo habeen wuu silcin jiray wuuna diri jiray wax walbuu ku suubiyey ilaa uu nafteeda u kalabsaday uu kaw ka siiyey taas waxay ku caddaynaysaa adoo dumar ah oo nin xun ku qabo inaadan u baahneen inaa afkaaga iska qabsatid ninkaaga mid uunsan hadduu yahay diinta islaamkan ku xirneen uu yahay adiga hadaba ha aan muslim maxaad afka la haysataa yaa afka ku haya maxaa afka ku haya maxaad midda kale ugu qanacsan tahay ood hari hadda maanta ilmahaaga waxaad kala lex jeclaato hooyooyinka waxaan la hadlayaa i hope inayba arkaan this video hooyooyinka waxaan la hadlayaa wiilashaa gabadha saa u farxumeeyey oo nolosheeda soo maxaa la dhihi jiray burburiyey ayaan la hadlayaa maanta ilmihiinii waad la lex jeclaateen inaad adduunyada ciqaabkeeda ka badbaadisaan laakiin ma ka fikirta kii aakhiro beri wiilkaaga hadduu soo kaco la dhaho kow uu dhinte wajigu ku dhinte hadda wiilkaaga jecesha runtii taasa ka fikri laheed wiilkayga xabsi ma galaayo wiilkayga male ciqaabayo adduunyo adduunyo xabadka u qaracata ma xoogaa sheegata waa badbaadisa miina laakiin tii aqriyaa ka badbaadinaya ilaahay waa just ilaahay waa just adoo kale ma ahan
الله حجعلي سنة واحد على just because واحد أشي doesn't mean إن هذا حق أذن فيرني كريم أنا جو هوي حق وان أجيدا إن حق عنق أشي ما أنت إن هذا هذا جير كي طلع أيه وان بقول أي محاب إيه صهري أولاد دي واحد لا دون كريم ما تساس وسكي جبر بري أقردني سنة سلاسة تو سكي جبر بري محقية لأن هوي ده صار هذا هذا إحنا وستي أو يسحبت كقرعة هذا لكن ماشي انت الصفر استو حالي قلبي اليد هل الهشيشية او ماك هلا بحيو قبل انا ما عرفتا ديتكتيرياشي محل دي جيري بريدرز كي سوحو او سور فاديين هل يرهبي من هلو قدر the result ساسي نقطة مركو هان ايه لها again او غوريا رقا الصوماليات او غوريا proud مدرين ميسان ما تمسكو قناع سنتين جيتك مركب بحضان برانك مريسين انا تهيني من رقع الان هذا كاسا جعشينا مربو باستعماشاني maani gonen rag ah nak nin rag ah ma noqon karto war naagihi ayaa maanta niman rag ah ka waranhe naagihi arag eh maanta ragnimadu ma ahan ya ragnimadu ma ahan ina nin tahay ana fiican ku sheegay ragnimada lagu sheegay waa karti ragnimada lagu sheegay waa dhig ragnimada lagu sheegay ma taqana waa wadna dhigisa haw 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 leeyahay inuu xuquuqda muslimiinta iyo xuquuqda bini'aadamka uu u dagaalamo marka nin rag ah ayaad leedahay waa tawar nin rag ma tihid useless ayatahai. Sorry excuse for a man ayatahai. The scum of the earth ayatahai. Hatan adiga hayna il bab gurigeega kama bixiyan because I got nothing to be proud of. Gurigeega iska joogi lahay. Sababta taa wuxuu nin gaala gartaa bigaran waaybe? Muslima isku sheega mid kale dadka dhahaya. Dadkaani taa ignorant oo illa educate gareeyo u baahan yihiin. Are you kidding me? Nima kan waa weyn hadaan maanta u tagto dhahad warneen muslima taa ha. Dinta sanga ma taqana ha. شنتي دي وقتي وانتو كده حبادي كما تكتو كله كما تكتو كله ماني كاسن غران واي الما حسيت ويلي شاسيت وحي سو بيان قلطه ماني كاسن غران واي اني حقوق درت هي قبلها حسيت اللي خوغي او لا فرح ميي او لا بهدلي ماني كاسن غران واي ها ماي ادكيشن ما وحي وباهين برسه وباهين ما كاسيتو رنتي وحا وباهن اقابته ووحي سوكر سد ويلي شاسيت وباهن الا اقابه ما هي كو سوكريان الما حس خويلي اباه نلشود حقا او مقنايين markii at a predator u kaso hoos baxay haddii wax leey cunugeyga aniga waan u soo dadaalay markuu weynaaday hadda may nabiga xuri sallallahu alayhi wasallam oolaada waa sabuurad cad wixii waalidka ku qoraanay noqdaan wuxuu kulu u yiraahday oolaada wixii waalidka yihiin noqdaan marka laba mid ama adaa ku soo korisay inay predators kaas yihiin ama waxba maadan qabanin ayaga iska doortay cunug ilaan markii la tarbiyeeynin oo la garab taagnin oo diin la baraynin oo xuquuq la baraynin wuxuu iska noqonaa xayawaan sidii wiilashaas ay tahay ahaayeen mujeeda xayawaan nimada ay ku dhaqmeen saasi noqonayaan marka wax la soo barin marka waalidka dhalana wixii u baahan yihiin runtii ciqaab in ayaga ciqaab laftirkood u baahan yihiin dadka soomaalida waa rabbul izza maanta marka adduunka meel walba fiiriye caloolnimada heesaa waxay ma aha waxay ku dhaqmayaan wax caloolnimada heesaa waxay tahay inay kalimatu laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah ay leeyihiin laakiin sidii u dhaqmayaan ee gaalnimo tahay ninki gaalka ahaa ayaa wuxuu gartay intuu diinta islaamka fiiriyo barbaaray ayuu wuxuu uga baahan yahay suu nolosha ugu dhisto kasoo baxsaday wuxuu yiraahday this is the way of life marka kaafir waxa ayaga loo yiri waa ninki runta arkay laakiin reject gareeyay that's why a kaafirin u yihiin sababta tahay way kala soo baxeen diinta islaamka wax walba xuquuq walba loo baahan yahay maanta sida gaaladaas ay u dhaqmayaan waa dadka muslimiinta sida laga rabay wa rabbul izza waxaan arkay thousands of gaalo oo ka maqan tahay la kaliya inay dhahaan laa ilaaha illa muhammad rasuulullah iyo waan arkay muslimiin afka muslim kale laakiin markii aad fiirisid allaha laa xawla walaa quwwata illaa billah masaasaba muslim ku tahay xaasnimada kugu jirto cadownimada kugu jirto xinka kugu jiro hatredka kugu jiro ignorance kaaga iyo sidaad u bahdilaysa iyo bahdilka ay naagaha ku hayaan hantay muslim meel kasta adduunka joogaan meel kasta nin muslim adduunka joogo dumarkooday gubaayaan dumarkooday xoogayaan dumarkooday xuquuqda ka qaadeen reebestayaashi ayaa la leeyahay hala guursado ha anaga marka wax bakistan askariyeena hadda meel walbaon tagna ilaan haddaan soomaalina haya dabeecadaha ugu xunxun unbaan ka qaadanaa dadka haddaan in west tagnana wax ugu farxna ka qaadanayna haddaan asia tagna wax ugu farxna ka qaadanayna marka mar dhexdeysa taa waxay bilaabeen maxaa dhihi jiray in the middle east meel ay ahayd ma xasuustay inay ahayd marocco iyo egypt ayay ahayd inuu nin dhano madaxtooyada fadhiyo uu ku dagaalamayay gabadha ninka xooga in lagu dara marka haa showgaas soo daawadeen odayaasha soomaalida ayaa so atta showgaas soo daawadeen haddeertaan ilaan wax la arkay oo hore loo maqlay ma ahan nin soomaali oo meel intuu soo fariisto dhahaya gabar ninka xooga ha lagu daro anaga si kastoo dhaqankeen u falxu yahay maba ku jiri jirinba waa wax cusub
marka inta wax fiican anaga aan ku soo darsan lahayn inta wasir india oh i've seen mid oh laakin maxala dhigi jiray ah egypt anisa i've seen a one in egypt oo nin af carabi ku hadlayo uu leeyahay lagu dara gabadh ninkii soo xoogay gabar 16 years old jirto la soo xoogay marka anaga meel kasta aan adduunka joogno waa inaan dabeecad xun oo dabeecadaha ugu xun oo ugu qurux badan ugu qurun badan aan dadka aan ka adapt gareyno lagama yaabo inaan dhahno bal wixii fiican aan dadka ka qaadano marka ragga soomaaliyeed tooda waa ka soo hadlay okay waa idin sheega waxaad tihiin ama ha idin xanuujiso ama ka ooya ama ka qayliya waa runta sidee tahay runta waa sidee tahay facts way hadlaan okay aan waxaa la yidhaahday iskuulka markaad dhiganaysid damiin kala lama tartamo damiin haddaad fiirisid oo la tartantid the result waxay noqonaa adna damiin le inaad noqotid waxaa la tartamaysaa ninka maaragtay galaaska high classka taagan si aadna heerkiis u gaartid marka soomaalida waxaa la rabaa mar walbaba shanta nin oo wanaagsan the few thousands out of the millions of niman soomaaliya adduunka worldwide ku nool inta yaroo fiican inaan focus ku noqono haddaba intaa focus ku noqono sidaan ku helaysnaa u fix garaynaynaa marka waayay kuwa wax kasi ahaa sidoo loo toosinaa marka waay marka su-aasha runtii dadka raba horumar inay gaaraan focuskooda kuma noqdaan waxay success ku soo gaareen okay waxyaalahay rabaan inay ku sii sagsi gareeyaan berer ay ku noqdaan ayay focus ku noqdaan marka waa ka hadleynaa ka warane we're gonna keep addressing waxa soomaalida systemkeeda ka hadlaysan runtii ragga soomaaliyeed wayna dileen oyna baabi'iyeen annagoo nool wax dumar soomaali usoo haray ma lahan soomaaliya waxay u gubatay ee u halaawdeen runtii ma isku sheegayna mise been waa xaqdarada sakiirka lagu hayay iyo xaqdarada dumarka lagu hayay that's it ciqaabada ku dhacday waa intaasiito dumarka xaqdarada lagu hayay iyo owlaada lagu hayay ilmahaasiito intaasiito oo sakhiir oo la bahdilayay oo la farxumaynayay oo hadduu hadla afka la qabanayay oo la hayay qof weyn been ma sheego dugsiyaasha lagu soo farxumaynayay iskuulada lagu farxumaynayay dariska farxumaynayay famili dhexdooda farxumaynayay do you and not understand somalia the biggest children maxaa jira molestation ayaa ka dhacayay saasoo tahay everybody waa laga indhala'aa because wax cunug dhegaysanaya ma lahan cunuga has no rights dumarkaaba ka darnaaba intaasoo naaga iska dhimanaysa hari habeen waxaa lagu leeyahay wey umul raacda naag ninka tahi jirta soomaaliya intay nabad ahayd runma isku sheegana mise been ma jirin hadday naagta ninka ka tagto cardka iyadaa la siina aabbaha la siini jiray sababtoota waxaa leeyahay adiga ma haysani karta ilmihi why because ayada ma shaqaysani karta ilaahle danta maxay ku qasbay marka naagta si kasta uu ninka wax walba ugu suubinayo si kasta u silcinayo inay la noolaato maxaa marka marka maxaa laga rajeynaya waddankaas inuu nabad sii ahaadaa ma ahaanayo waddan walba oo muslim ah wuxuu dhulka oga dhex baxana maanta waxay tahay ayagoo muslimiin isku sheegayo halaag ay ku dhaqmayaan ilaahayna dhulkuu la wala gooyay iyagana xaal waddan oo muslim ahoo maanta taagan ma jiro waxaaseeto dhanna waxa u keena waxay tahay inay kuraas xun ee maxaa dhihi jiray iyo power iyo lacag ay isku sheeganayeen ee ka doorteen noloshii ay toosisan lahaayeen aakhiradoodii iyo ilaahay iyo nebiga jeceylkiisii inay ka doorteen adduunyo maanta dhan intaasoo qabiilaa wili loo kala baxsan yahay soomaaliya wili qabi sidee ba ku dhici kartaa ee maskaxda bil-aadan ilaa hadda waxay ka dhaadhici laa sidee ku dhici kartaa ilaa maanta niman waaweyn oo odayaala oo gararkooda ciroobay ciro daraaddeed cillaan wala mariyaan sidee ku dhici kartaa inay kuraas ugu wala fadhiyaan because of qabiil sidee ku dhici kartaa 2017 iyadoo lagu jiro in la yidhaahdo wiilashaaseed waxaan loo iqaadayn waxay tahay qabiila inay isku dhacaan ma rabno hurdada ay ku jiraan odayaashan maxay tahay ka kicilaayihiin maxaa kasi ah were they dropped on their heads maalinkay dhasheen syndromes may qabaan wax maa gelila because that's the only logic thing oo maskaxdeeda aniga hadeertaaneed ka dhacdhacay inay maskaxdooda wax ka tahay sababtoo tahay qof tamaam ah oo maskax ilaahay siiyey oo diinta islaamka yaqaana oo waxaaseeta afkiisa kasoo baxay runtii wax iga dhacdhacay aniga maaha midda oo kalo raba inaan ka hadla waxay tahay dumarka soomaaliyeed dumarka soomaaliyeed waxaan dhihi laha walaahi waa hurdaan hurdada ka kaca waa hurdaan seetaa u hurdaan hurdada ka kaca ayaan dhihi lahaa hari habeen inta uu ninku diinaysaan ma aragtay owlaadiina iyo idinka hoos bixin nin leh saas ha u daba ordina hw ah owlaadiina ka fikira saad u toosisani lahedeen ilmihiina ka fikira lexjecliyo adduun waxba ima taraysee kala lexjeclaada owlaadiina naarta kala lexjeclaada owlaadiina nacalada ilaahay inay ku dhacdo iyo nacalada malaa'igtiisa
intad focus ku ahaadeen cunugeyga marab in lagu caay cunugeyga marab gengegen aabihii maarat waa aabba fiican marka aabba u jeedid inuu noloshii iyo adiga ka tuuray iyo ilmihii ka tuuray yaa ayaa la nooshaha weli are you kidding me hooyo fiicanaataa marka miya marka hooyo fiican maxaa kaa dhaciina bariis u karinaysa caruurta iyo baasto u qabeynaysa taasas hooyo fiican ku taa miya hooyosaa hooyo fiican saas makudid abaa nin fiican haddaa haysatid wabillaahi tawfiiqda sheekada isku dhammaatay laakiin mid xuno alkuliista habeenba kuu soo hoyanaya ama hare habeen jaad u fadhiya ama aan guriga salaad tukanaynin aan qur-aan laga akhrisanaynin hare habeen ilmihii ku qaylinhaya adiga ilmihii kugu aflagaadeynaya haddaba maxaad ilmahaaga baraysaa marka maxaa ilmahaaga baraysaa abaa u bareerta ilmahaaga maanta ka maalin markay weynaadaan inay predators noqdaan inay gabdhaha kale noloshooda burburiyaan inay noqdaan niman diinta islaamka af kale ka sheegta laakiin actionkooda uu noqday shayaadiin ma oynay beri marka ma ku dhacda haddaa naagtaa inaa oysid beri marka ay dhihin markaasee cunugeygaa jeclaa waxaa oola joogay ninkaaseeto ilmaha ku alaalsanaya no one of the best scholars adduunka oo history islaam laga haayo waxaa soo koriyay hooyooyin keligood ah single mothers ayaa soo koriyay even nabigaaga sala alayh wasalam ma ujeedid a single mother ayaa soo korisay marka excuuska ah ilmo keligee ma korin kari meel iga dhig abaay macaanto iga dabool kartidaada ayaa kaa xigto dhiigaaga ayaa kaa xigo fikirkaaga ayaa kaa xigo haddaa nin fiican ageen uu ku qabo maasha allah empowerin ninkaaga garab taagno naag wanaagsan u noqo laakiin ninkaaga hadduu yahay miday ka liidato oo bakhti ah waana buuxaan bakhtiya iska xabaal baktiga waa la xabaalaaye baktiga ma aragtay maydka waa la xabaalaa iska xabaal waxba dhabarkaa ku jiidanin the result waxay noqonay adiga caruurtaaseetaba inaa la dhimataa the result waxay noqonay adiga caruurtaas inaa ninkaas la dhimataan waana lahayaa maanta way buuxaan ilma suuqaaseeta galay because of aabahood romaro hatr wiil waxa uu ah waa aabihii marka guriga haddaad iskuna nooshihiin yaa qurunka abiis ku dhaqmaayo arko haddaba dee iska fahan wuxuu noqoni doono markuu asagana weynaado marka aniga waxaan aaminsanahay ilmo intay ku noolaan lahaayeen guri jabsan ma aragta iyagoo guri jabsan ka imaada loo qaatay ka waranhay guri jaba iyagoo ka imaada le loo qaatay because hooyadanima marwalba iyadoo fiicanaa la arkaaya baleenkeeda iska wadato sharafteeda ilmaheeda u alaalinayso qur-aankooda baranayso xadiiskeeda baranayso wax walba barsanayso aabihina waqtigiisa la arkaaya laakiin xumaantadiisa lama arkaayo wejigiisio faraxsan salaantiisii iyo wixiisi lala arkaa laakiin xumaantadiisii ciyaal sugnimadiisii wixii ku dhaqmaayey ma arkahayaan waad ka badbaadisay taas marka xanuunka anaga maantana haysto waa dumarka soomaaliyeed runtii waxay raggeena siday yihiin u yihiin waa idinka waa anaka anaga wax dhisna anagana wax jabinna anaga ayaa hee wax dhisna anaga ayaana wax jabinna anaga raggeena dhisi karna anagaana jabini karna marka waxaa kuu sheegayaa waa wala jajabanna hadda raggeena waa jajaban yihiin kuwii hore waa sheekana dhaafte the new generations please waa idin baryayaay ma kala dagaalami kartaan inaytan jidka hore marin ma kala dagaalami kartaan wiilashiina inay noqdaan niman ka fikira bini aadanka kale naftooda siday tooda uga fikiraan sida iga jeclaan lahayn in loola dhaqmo inay dadka kale oola dhaqmaan niman sunnada nebiga ku dhegan nebiga jecel ilaahay ka cabsanaya ma kula dagaalami kartaan intaas owlaadaad inay noqdaan kulley waad soo dhashay oo soo foolato sagaal bilood soo wadood u silicsan tahay haddaba ha qasaarin qasaarada lagu sheegayana runtii maahan dunya maahan cunugaaga si kasta u gaarsii success adduun tii aqra haddaa ka ilowday at the end of the day you failed as a parent waarid ahaan waa qasaartay tii aqra haddii cunugaaga aada kala dadaala adduun le ala dadaalaysid waxbarashadiisa haddaa wax ku tara meesa cunugaaga maana ku dhinto wixii dhan uu adduunka uga tegay camalkiisa leh raacaan marka waxaan idin dhihi lahaa talow tii hore wayna dhaaftay tan dambe biidni illaah yaysana dhaafin owlaadeena our new generations aan kala dagaalanno inaysan jidka hore qaadan odayaashaaneeto soomaaha baarlamaanyaasha fadhiyo oo lacagtii ummaddeeni dadkeena loogu talagalay ja saas un u laqahaya dadkeenna weli gaajaysan yihiin hooyooyinka soomaalida maalin alla keena ay oynahayaan abaar dadkeena u baaba-een allahu akbar alxamdu lilah inuu maalin u suubistay ilaahay uu idin soo istaajini doono uu idin xisaabi doono alxamdu lilah alxamdu lilah inuu ilaahay nolosha ku ekeysiinin adduunkaaneeto
inuu balan naga qaaday inay adduunyo kala jirto lisxisaabini doono lissoo istaajini doono. Alxamdulilaah inuu ilaahay maalin u suubistay uu qof walbaba u ciqaabayo xaqii iyo wuxuu maanta adduunkan idinku soo shaqaystay. Alxamdulilaah. Marka idinkana bishaaro, iska baashaalo odayaalo, iska baashaalo seetaa u baashaalo. Laakiin one by one waad dhiman doontaan, qabrina waad geli doontaan. Wixii aad xaqdaradii aad dadka muslimiinta kasoo qaadateenna wabillaahi ilaahay wuu idinka qaadi doonaa aakhira. Ee haddaad ilaahay taqaanaan oo ilaahay ka cabsanaysaan, I don't even know sad habeenka u seexataan wallahi alcaziim. Maskax galba maahan inaad hurdo nabad leh aad seexan kartaan, taas ma iga dhaadhacsanaane. Hal wax yaroo qalad ah haddaan dareemay qalbigeygina qof bil-aadan kasoo gala ana habeenkaasi cabsi ku seexdaa, waxaa ka cabsadaa inay nafta ila tagto anoo hurdo. Marka intaasoo qof oo gaajeysan waa idinka leadership ka qaatay yaa. Ma ogtihiin horta hore xaqa ninka liirarka laga rabo oo xoogiisa dhabarkiisa saaran markaad kurti u wala dagaalamaysaan kuraas inaad wala kortaan? Ma ogtihiin waxaani laga rabo? Sidee ku wala dhici kartaa intaasoo organization inay lacag Soomaaliya mar walba ururinaysa millions and millions of dollars in mar walbaba aids lagu bixinayo saasoo tahay dadkeeni iyo maxali jiray wadaara aid ay yihiin cunto aysan haysanin biyola'aan ay hayso hoyooyinka oynayaan jiro u dhimanaya saqiir ee oon u dhimanahayaan ahbeenkin waa seexane miya waa qosle meel intaa soo fariisatid like nin oo u qalmay inuu qoslo wallaahi afkaagu wuxuu ahaa mataq indhahaaga hortar horqaas inay oohin la madoobaatay ahayd haddaa booskaaga ku jirana runtii waa ka carari lahaa inaa aan leadership aan qaato sababto ta intaaseeto qof aan ere leader aa idiin ahay quudkoodaa laga rabaa inta qofaa tira maanta leader aa u noqonaya quudkoodaa laga rabaa ka warnee aakiro ma soo quudis qisada cumar soo akhriso wuxuu suubin jiray markuu liirarka ahaa nin laf weyn oo qurux badan dheer oo ahaa maamulku amiiru mu'miniin noqdana waa bal ogaa siduu caato u noqday kurbada uu ka kurboonayo keliya ama qof gaajo ku seexda ama oon ku seexda aan anigana quudinin culayskaasay leedahay liirashinimada aad u wala dagaalamaysaan laakiin obviously idinka uma malaysaan inaad dhiman doontaan haddaad ogtihiinna bal pliis iga soo dhaadhacsiiya waxaad idinka iska dhaadhacsiiseen ood u malaysaan xaq inuu yahay aad u taagan tihiin iga soo dhadhacsiya taas sababta ta aniga ma arko wabillaahi ma arko waana calool xumo maanta dadkeenaaneta maanta westiga joogo wax wala barteena runtiina sida isku dhaana waaye away of life a ka dhigana wadamada aan joogno dadkeeni waa inaan maaragtay u dagaalano oon u noqono oon wax tarno hari habeen guryaha soomaaliya afrika laga gadanaya oo intaasoo kun loo galaya oo dolar oo maxalli jiray ayuutooyin ah guryo aan la degneyn sida laiskugu faafaano arag gurigaana gata ani aragani gurigaana gata xagga ugu yaala leader waxaa loo tagaya vacation lakin the other side of leaderna dada gaajo uu baaba ooy ka waranhe meela jidad yaryari meela yaryaro la qurquuxiyo hari habeenta sawir laga soo qaadaa facebook lagu soo flash garaynaya lakin underneath it all dhulkeeni dhulku ka dhex baxay waa jijaban yahay wuu ure dadkina waa la ureen waan la baaba-een gaajadoodii iyo dhibaatadoodii meel kale geeyalaya you cannot imagine inta gabar soomaali ah oo homeless aan arkay oo ilmana haysato marka dadkiina westiga joogana still you wanna complain hadhowto hadhow you wanna complain oh nolosha waa adagta oh saan waay kan kan waay uquba dadka afrika joogta leedina wala haysata idinka marka waxaa idin dhihi lahaa dadkiinaadna west joogo hurdada ka kaca dadkiinii waxtara as long as idinka ilaahay idin siiyo guri aad dhex degan tihiin cunto aad cuntaanna aad haysataan gurigiinana nal uu idiin leeyahay runta intaa ka badan waa xaaraan uma baahnidin wixii kale dhan ku gacangeliya dadkiina inaad wax ku tartaan odayaashaaneet gorka dheedheerna soomaaliya gar orgoriyaasha oo maxal ijirayay kuraasta xunta ah ku fafadhiya soomaaliya oo xabadka dumarka u qaraacanayo hulka isku wala maleeya ruuxan anagaa xalinahayno anagaa saan kala yeedhayno anagaa kanka qabanayno wax isku malee mataqaanaa yaa ilaahay ha naga qabto waa dhunsan yihiin ilaahay ha soo hadiyo ilaahayna ha naga qabto marka intaas ayay ahayd intaan rabay inaan ku soo darsado oo igubeysay wala aamusilacay kule waxyaala kale dhan hadarta waa iloobay marka insha allah biidnillaahi kariim aan u duceyna dadkeenni dadkan dhunsanna ilaahay soo hadiyo mar walbana waxaan dhihi lahaa dumarka soomaaliyeed oo annagaa wax dhisna annagaana wax dumina aan dadkeenna dhisno aan waddankeena annaga dhisanno aan raggeena annaga dhisanno aan ka bilaawnana owlaadeena owlaadeena ka bilaabayna wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum khayra idin rajaynaya.